isbitaalka kalkaal 4 darjiino ayaa ku guuleystay kiis dhif iyo naadir ah oo lagu badbaadinayay hooyo iyo ilmaha ay uurka ku siday oo ahaa mataane kadib markii wadnaheeda uu yara istaagay. Waxa kaliya ee ay heysteen ayaa ahayd 4 daqiiqo oo lagu badbaadinayay hooyada nafsadeeda iyo caruurteeda. Raxma Maxamed Xuseen ayaa gashay xaalad adag kadib markii shaqada wadnaheeda uu hoos u dhacay xilligii ay ku jirtay dhalmada, maadaama xab uu fariistay sambabaheeda oo ay ku adkaatay neefsashada. Dhaqaatiirta isbitaalka kalkaal 4 darjiino oo qaatay go'aanno degdeg ah oo isla xilligaasi lagu badbaadinayay hooyada iyo caruurteeda ayaa ku guuleystay in marka hore ay sameeyaan qaliin ay caruurta ku soo saarayeen kadibna hooyada laga soo saaray xabka. Saddam Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhaqaatiirtii la tacaashay hooyada ayaa sheegay in marxaladda ay gashay hooyadan ay ahayd mid halis ah, balse ugu dambeyn Ilaahay uu ku guuleeyay dadaalkii ay sameeyeen oo ay ku badbaadinayeen saddexda naf. Waxaanoo timid maamo uure ah oo mataaman wada, maamadaas oo xaaladeed markaas waxay ahayd sambabaha waxaa fadhiyay xab oo xaalad la yiraahdo cardiogenic pulmonary edema. Maamada naqsaa ku dhignaa, oksijiinkeeda aad u hooseeyay, ilaa 50 ayuu ahaa. Marka waxaa la admit gareeyay qaybteena maternity-ga, waxaan ku leenahay qol high risk obstetric patients ah oo bukaanada oo obstetric oo xaaladooda criticalka tahay la admit gareeyay. Marka maamada oksijiinkeeda aad u hooseeyay ilaa xaddi ay gaartay in level-keedu oo consciousness-ka ama inay kooma gasho. Marka maamada isla markii waxaan go'aansanay in saalada qaliinka aan ula soo orodno. Marka saalada markaa imaanay, intii aan saalada diyaarinaynay, maamada oksijiinkeedu uu sii dhacay ilaa heer ay gaarto in maamada oksijiinkeedii uu ilaa 20 uu ka hoos maro, xaaladaasoo ku sii sikisay in wadnaheedii uu istaago oo ay gasho xaalad la yiraahdo cardiac arrest. Marka isla markiiba waa wada joognay dhakhtarka haweenka, Dr. Mucaawiye, iyo anaga dhan waxaan qaadanay critical decision oo right time ah. Waxaan go'aansanay in premortem CS ama premortem surgery waxaa in la sameeyo isla markii qofkii iyo meed oo kale in isla markii ilmaha la soo bixiyo, sababtoo ah intervention ma suurgalayo haddeebu uur leedahay, wadnihii ay istaagay. Marka CPR waxay ama basic life support ma shaqeynayo ilaa ilmaha la soo bixiyo. Marka isla markii Dr. Mucaawiye go'aan xamaasad laan wada qaadanay, ilmihii la soo baxshay less than 4 minutes ama 4 daqiiqo ka yar ilmaha lagu soo baxshay, isla markii basic life support iyo advanced cardiac life support labada waa u sameynay ilaa aan ku guuleysano in maamadii cardiac activity-geeda ama wadnaheedii uu soo laabto. Markaas intubation waxa la yiraahdo tubo neef mareenka laga geliyo oo mechanical ventilator in ICU-di in mashiinkii lagu xiro oo ilaa 48 saacadood waxay ku jirtay xaaladda ICU-da. Oo finally waxaan ku guuleysanay in sambabii xabki lagana soo nadiifiyo, anagoo consultation la sameynayna dhakhtarka wadnaha Dr. Maxamed Cabdiqaadir, xaaladii wadnahana laga daweeyey ilaa finally tubadii laga baxshay oo xaaladii ICU-da laga baxshay oo maamadii aan u dirnay qaybta waarka iyadoo fiican oo caafimaad qabta iyo ilmaheeda aan waarka geynay. Maxamed Cabdiqaadir, dhakhtarka qaliinka wadnaha iyo sambabaha ee isbitaalka kalkaal 4 darjiino, iyo Dr. Mucaawiye ayaa dhankooda ka hadlay dadaalka nabadbaadinta, waxaana ay sheegeen in hooyada loo keenay kadibna ay badbaadiyeen xilli wadnaheeda uu halis ugu jiray in dhammaan uu gabo shaqada. Xaaladeedii markii aan aragnay oo aan qaabilnay waxay ahayd xaalad waxay ku jirtay very critical ah. Markii dambe oo aan aniga aan gacanta ku dhigay oo centerkana loogu soo wareejiyeyna, xaaladeedii ayaan sii dabagalnay. Marka fursadan qaaliga anigu ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan awareness oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha dhammaan inaan baraarujin, aan halkan ka baraarujiyo. Sidaa ogtihiin, hooyada waa umur raacatay, wax badan baa maqasheen. Waa maternity-ga in hooyada oo markay uurka qaado ama uurka ay dhashona aad ayuu dhimashada inoogu badan tahay. Run ahaantiina waxaa laga yaabaa hooyada in calaamada markay uurka ay ku jirto, calaamada ay isku aragto ah shortness of breath, waxaa la neefta naqas inuu dhibo ama luga barar inay isku aragto. Dadka qaarna ay yiraahdaan calaamadahan waa uurkaa leh oo kale in ay la soo muujiso.
marka calaamadahaasna waa calaamadaha typical ka ah ee wadnaha ayadana shaqadeeda ay gabto kala calaamadaha laga helo kala ay ka mid tahay marka dadka ay u badan tahay waxa kamida hadii qofka dumarka ay ka weyn tahay da'deedu 30 jir wixii ka badan ay tahay ay horana u soo dhashay ilmo badan hal iyo wixii ka badan ilmaha ay hore u dhashay waxa wanaagsan oo lagu la taliya in ay si joogta dhaqtar ay kula socoto qaasatan wadnaheedan ay baaritaan hadii isku aragto calaamadaha neefta inay ku dhageyso ugu barar zaaid ah inay wax yar markay dhaqaaqdo ay socoto ay xirtoonayso ay daaleyso waxa soo idin waxa lagu la taliya in dhaqtar wadnaha ay la xariirto الحقيقة هذه الحالة عندما أتت إلينا فكانت دبهانتي مركي بوكان كان لوكيني وحا يكسوك نايد حالة دادك ووحا كواتكا نفس الشدة وحا لغا كيني إسبيتال كلي يدا أو حالة دان كسوكان وحبا كمو أغين حالة دي أي كجرتي غير كيدا كمو أغين إن نقص كو كو أدقي هاي لكن وحا ينوشي غين إن علوشي دا أي كجرين لبع رورا وحا نقادن لي قوان أدق أو دق دق وقت gaar ah ayaan u sameeyay waxaan ugu gudbinay ICU-da markaan geeyay ICU-da waxa istaagay garaaca wadnaheeda waxaan heesanay 4 daqiiqo in aan ku badbaadino hooyada iyo ilmaha caloosha ku jira waxaan ku sameeyay qaliin ilaahay uuna waafajiyay in aan ku guuleysano qaliinkan 4 daqiiqo gudahood hadda waan ku guuleysanay caruurta iyo hooyada waan badbaadinay cunuga koowaad waxa lagu sameeyay magacayga waxaana loo bixiyay Muawiye. Alxamdulillaah. Sumiya Muawiye. Qoyska Raxma ayaa ka mahadceliyay badbaadinta hooyada iyo caruurteeda ee isbitaalka 4 darjiino. Waxa waye maartay anigu u joognaa gabar uu la soo kuday. Caafimaadka khayr Allah siiyo. Waa la badbaadiyay. Ilaahay maqaadirtiisa ay ku dhacday. Waana mahadsan yihiin boqolkiiba boqol. Waana waxa waye maartay waan u mahadcelinnaa. Khayr badan Allah siiyo. Waana waxa waye maartay aniga waan noo dadaaliye caafimaadkuna waan noo dadaaliye xaalad dheer oo sida la sheegay waa anigu waqtigi waa ka macnaaye ayadoo dhibaataysana laga fujiyay aa la qalay ilaahay maarta qeyr allah siiyo boqolkiiba boqol waan u duceynay ilaahay ku oo maaragtay gacantoor u barakaysanta allah ka dhigo khayrana aan u rajaynayna ilmahaana waxa waaye waa la badbaadiyay maanta waa iska xanuunsaneed ilmihiina waxa waaye maaragtay ilaahay amarkiis waa laga badbaadiyay dhibaatadii ee haysatay khayr aanna maartay u rajaynaynaa Zakariya Ahmed Muuse TV Gashabeelle Muqdisho